wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore ayaa booqday abwaan dhaqanyaqaan Muuse Cali Cige Muuse Cali Furuur oo xaalad caafimaad loo dhigay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore ayaa booqashadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda caafimaad ee abwaan Muuse Cali Furuur, waxaana markii uu booqday uu ka wareystay xaaladda caafimaad ee waqti xaadirkan uu ku sugan yahay abwaan Muuse Cali Furuur. Waxaa halkaasii ka hadlay dhaqanyaqaan abwaan Muuse Cali Furuur oo sheegay in xaaladiisu caafimaad waqti xaadirkani aad u fiican tahay. Waxaanu iftiimiyey inuu aad ugu mahadnaqayo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland booqashadan ku soo booqday isbitaalka uu ku jiro, isla markaasna uu ogaanayo xaaladiisa caafimaad. Ugu mahadnaqaya ilaahay malaa'igta ku soo booqato, adiguna waa baahsan tahay malaa'igta aad soo booqato. Waa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore. Waxaan u duceeyay in Ilaahay caafimaad ugu bedelo xanuunka abwaan Muuse Cali Furuur. Ilaahayna waxaanu kaaga baraynaa caafimaad iyo cimri fiican. Waa dadka wax badan baad soo tartay, wax badan baad waanisay, wax badan baad marti u sheegtay, wax badan baad sida loo noolaado iyo sida loo wada noolaan karo u sheegtay. Ilaahay kaa jisaa siiyo caafimaad iyo cimri dheer, halaa kugu bedelo. Dadkana waad u soo shaqaysay, taariikh macalana waad ku leedahay, oo nabadayntu wax ka mudani ma jiro bini'aadanka. Qof bini'aadan oo bini'aadanku siduu u wada noolaan lahaa iyo siduu qofka keligii u noolaan lahaa maalin kasta u sheegaya waa wax weyn. Halka wasaarad ahaan anigoo magacii xukuumadda ku hadlaya iyo magacii wasaaraddaba, ilaahay waxaanu kaa gabraynaa. Dadkuna kolley way og yihiin oo Muuse xanuunsaday markii la yidhi ummaddu aad bay isugu aad baa lagugu soo duceeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaa caafimaad taama ku siiyo. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu damaanad qaaday wixii kharash ah ee ku baxaya xaaladda caafimaad ee abwaan Muuse Cali Furuur. Marka wixii kolley uun kharash oo halkan ku baxa iyo wixii hawlana, insha allah wasaarad ahaan annaga haddii alla idmo maamuli doona wixii ka hawl oo kalena waan isugu imaanayna. Ilaahay goobtiina isugu keenkeen oo caafimaad qaba. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Isbitaalka Gudaha Hargeysa.